بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تواضيال و ايرو تي في يو برنامجي ني تحناها قد هلكا كلا سوتين برنامجك مانتا ان كهدلنا و برنامجك ني انت بدا هلكا غدي هاجرتين ان او ما عذرني غدو مانتا اوينا كغا هادلنو غوبلكا غدو غود اهان تاريخ دقنكا يو ايداها اي غال كوليهين بلشدا رير غدو مانتا برنامجك و حيو مرتيا خورا دايل ابراهيم حاج ادم او انت بدا كهدلا اما و خا قرا غوبلكا غدو arrimaha bulshada siyaasada intaba ibraahim waa qoraha buug liyaado xantaysi oo aad runtii ka dheehan karayso taariikh aad u mugweyn taariikhdaas oo lagu soo aruuriyay sooyaalkii ugaas xirsi ibraahim waxa kale oo imi ka soo wada buug kale oo runtii iyaduna aad wax badan ka faa'iido doontaan hadaan ku soo dhaweeyo madasha ibraahim ku soo dhaweeyo Aero TV waa pastay faysal een weeyahay waxaan doonayna wax ka weydiiyo runtii arrimo badan oo waxa jira ku salaysan gobolka gedo dadka Soomaaliyeed markay imanka gedo maqlaan siyaabo ayay u dhaga taagan bal marka koobaad marxaladda guud ee gobolka uu ku sugan yahay maadaama dhawaan muddo la ku siman laba bilood aad ka soo aadaa joogto oo gobolkana meelo badan oo ka mid ah tagtay bal marxaladda gobolka ku sugan yahay dhinaca dhaqaalaha siyaasadda arrimaha bulshada iyo abaaraha baan bal anaga yidhaa wadayso dhalo wadaag ah bismillaah faysal oo maasantahay bahada arati bin adbi maasantahay een waxaan gobolka moogahay muddo hadda laba bilood ku siman een muddo isku dar shan asbuuc ah ayaan gudaha dalka Soomaaliya ku maqnaa een safarkan kii ugu horeeyay maaha insha Allah taala kii u dambeeyayna noqon maayo 10 sano la soo dhaafay ama aan dheeraahdo 15 sano la soo dhaafay muddo ku dhow 3 sanaba mar ayaan tagayay een meelo badan oo gobolka mid ah ayaan marayay een tigitaankaas iyo waqtiyada kala duwan ee tigay waxay isiiyeen fursad ah inaan fahmo isbeddelka gobolka ku dhacayo saddexdii sano hore aan tagay saddexdii sano ee dhexda ku jirtay ka soo maqnaa maxaa iska bedelay maxaa ku kordhay maxaa ka naqsay een xagga dadka shacabka een tirada populationka waxyaabaha isbeddelay oo dhan waxay iga siinaysaa aragti fiican oo aan ku qiyaas qaadan karo waqtiga hadda aan tagay een xaqiiqda waxa ahayd waqtigii ugu kululaa bishii Febraayo een dhammaadkeedii baan tagay ilaa iyo Maarso 17-keedii ayaan joogay marka xilli aad u kulul abaaro ay jireen roob la'aantii ay roobku u raagay een kii ka horreeyay oo deertana uusan dhicin oo la helin oo isagana abaaradii dadkii ka soo barakacay meel badan jireen buu ahaa marka een marka halkaa la yiraahdo xilli adag oo dadku kuleylka ay dareemayeen ayaan tagay haddana markii aan joogay halkan intaana bixin ka hor sawirka aan ka haystay iyo heerka aan lahaa abaartu way gaarsiisan tahay iyo dadku nolosha ay ku jiraan aan ka haystay wax badan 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 buu ka bedelaa midkii aan kala kulmay ee gudaha ugu tagay marka xagga waa midda muuqaalka guud dadkii gobolku markii la yiraahdo xagga horumarka wuxuu la mid yahay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya dib u dhac badan ayaa jira oo xagga ugu badan kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinka iyo waxyaabaha la midka ah buundooyinka horumarinta mashaariicda oo in biyaha laga faa'iideysto ama labeen beeraha laga faa'iideysto dhinacyadaas oo dhan waxaa jira dib u dhac weyn oo gobollada koonfureed la qabo ayaa ka jira meelo badan oo horumar ballaaran uu ka sameeyay baa jirta markii la yiraahdo xagga waxbarashada oo magaalo kasta oo gobolka ka mid ah waxbarasho ilaa dugsi sare ah ay leedahay jaamacado in kastoo isan midka koowaad hadda bilaha wakiil laga furay wadanka oo gobolka jaamacado badan lahayn sidaas oo kale meelaha oo ka sameeyay horumarka aadka u wanaagsan oo gobolada koonfureed aan dhigi karno ugu hoggaaminaya waxa ka mid ah amniga een degmaan degmooyinka gobolka gedo gacantii shabaab waa laga saaray in laga saaray ka sokow een in qof la yiraahdo qof baa la dilay ama qof bay xabado ku dhacday waa wax naadir ah oo dhigta loo taago oo dhacaysa dhowrkii sanaba mar in la maqlo magaalada Hebla qof lagu dilay marka arrimaha xagga amniga aad horumar badan buu ka sameeyay dhinaca kale marka laga eego waxaa la dhihi karaa dib dhacba ka jira oo magaalooyin badan baan jidka inuu isu maro ay adag tahay oo dadku iyadoo gawaarida ay socoto naftooda la baqayaan ama gaariga lagaala digay waxyaabo la mid ah marka horumarka xagga amniga waxaan dhihi karnaa ilaa iyo xad waa mid togan oo lagu faani karo xaqiiqdii xagga dhaqaalaha shaqalaanta badan ee gobolka ka jirto uu la qabaa dalka intiisa kale dhalinyaro aad u fara badan ayaa joogta oo jaamacada soo dhameysa oo shaqalaana haddana in badan oo kamid a markaad fiiriso waxaan dhihi karnaa waa shaqa la-aan aana loo cudur daari karin oo waxyaabo badan ay dadku qaban karaan yaana la qabanaynin xaqiiqatan dalka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waa meesha dadka shaqadoonka ah
واللي ليه هو بقول كي بشان يتدباتن حد أنا شقوي أنا أبغى حتى عدك تاني أنا شغاله هش مركا شغالان تا مركا وقبل كوا كجرتا لما يربى ذنب كجرتا الدقربار هي كلهم يارين كوير ير كم ده إلى أي درجة جديدة سعاشن قاريو ولا يراء وجامع ذاك صباحي أو شق الدونة يا جوده هذا جوجا مركا حجز دخلها أنا يو شق أبوركا المحكجرو حبا سلام بدي كرنا عاد أدرن سياسة ده وأرنت عن فيلي مركا أو جدل يراء دتك الصومالي أنت هذا بدين اللي دكت تاجيان ومش أدرن المشكلة ده قبل كا لهرتيا ولا نقاط معي هاي وليس كبدن كهيسو وهم نقضي فرن يأك دجال way ku dagaalamaan dawladda waaweyn oo dariska ugu badan yihiin ee gobolada dariska sidoo kale iyo qaar ka sii fog oo ila iyo dana siyaasadeed oo meelo kale laga soo dhoofiyay ee meesha ay ku hardamaan iyo noqotay markuu aan dhigi karnaa gobolka gudaha uu noqday bariga dhexe ee Soomaaliya way ee waxaan doonayaa inaan wax ka weydiyo ee waxa jira dhalinyaro gaar ahaan magaalada Galbaharay hadaan soo qaato ee cilmi indhabuur oo kale oo isku dayay inuu wax qabto oo uu abuuro hal abuur ama uu curiyo inuu dadka tusay wax la qabsan karo arintaas dad badan way soo jiidatay laakiin weli waxa muuqato inaan loo xagar bixin maxay tahay wax leedahay arintaas saasina u laabo aan horta cilmi maxamed jaamac cilmi nabuur aad u maasan yahay waa shakhsiyaadka prokuteriska ayaan dhigi karnaa 2 iyo 2 ee qurbi joogta ah ee dalka ku laabtay waqtigooda inay ku bixiyaan xoogooda ku bixiyaan maskaxdooda ku bixiyaan horumarinta gobolka galiyay نسياسو كار جامع بول جامع جامع فرسلة يا كم إذا دتك وقت يجري ومش يجوي حقيقة دي إن لبدا قف كلية عندنا هنا قبل كنا يعني دي نجربها هي بيجوين ووقت يجريين أنت يرتها يجوين اسبدل ك هي سامين تعيكوا يشان ووح أدو بلارن وكتوس يوب بعهدا لوقا بقول بجوكتو يفايدون كعدلك أجيني كران جودهن قرحنا قبل كأيكيني كران إن رجع دخاجين تعي دخاجين وح بدن باقي قبصومي waxyaabo badan oo bulshadu qabsan kartay oo isla marna ku fakirin inay qabsan karaan iyo u iftiimiyeen in ay qabsadaan tusaalaha ugu fiican oo aan rabin aan ku sii waxay tahay inkastoo aan doonin inaan ka horro oo furisaankii terminalka airportka Galbaharay uu ku soo adan yahay asbuuca dambe haddana airportka dhisidii soo kale haddaan hal tusaale fiican soo qaatan ku siiyo waxaa lii sheegay inay ku baxday lacag ilaa $70,000 gaarayso lacagta $70,000 ah kalabar in ka badan kalabar adigu lacag ugu yaraan konton kun ka badan waxa bixiyay dadka gudaha ee dalka jooga wax qurbaha ka yimid wax 20 kun ka hooseeyo yahay waxa ku tusaysa marka awooda lacageed ee dhaqaale ee dadka gudaha ku jira ay leeyihiin iyo haddana sidii ugu uriyansan yihiin in awooda ayada uu isticmaalaan horumarinta naftooda iyo deegaankooda marka arinta ayada ah ya cilmi iyo rag la midka ay u iftiimiyeen dadkii oo dhigi karnaa indhihii u dilaaciyeen inay tusaan inay leeyihiin awood ay wax ku qabsan karaan oo mid dhaqaale iyo mid maskaxeed ah ay soo siiyeen xagga maxaa loo garab istaagi waayey oo loo dhaqaajin waayey waxaan dhigi karaa weli wacyiga ba hooseeyo dadkii baan weli waa qof socod barada waqti bay qaadanaysaa in ay la qabsadaan oo dadkii xooggoodii iyo maalkoodii murqoodii inta aaminaan ay wax geliyaan laakiin waa bilow fiican way waxaanu maneena qodobka labaad ee runtii oo ah asagana qodob aad u mugweyn oo runtii aan wax badan faaqidi doono kadib burburkii dawladnimadii ama qaranka Soomaaliyeed gobolka Gedo wuxuu martigeliyay dagaalo lagu riixmay waxa ka dhacay dalab yaani barakac weyn ayaa ka dhacay waxaan aniga ugu yeeraa hartida Itoobiya iyo hartida Kenya ayuu gobolka u dhaxaya gobolka dawladda waaweyn baa ku hartamay waxa soo maray niman islaamisti ah soo maray oo waxyaabo badan gobolka ka qabtay gobolka wuxuu noqday bartilmaameed hal doorkiisa waa la hal dabaalaystay dad badan oo bulshada ay eeganeysay waa ay ka haajireen ama way ka baxeen gobolka arrimahaas marka aad eegto buugaagana meelo badan boos kaga hadlay qoraalada inta badan qortana qayb ka yihiin maxaa u sabab ah gobolku inuu waxaas oo arrina uu martigeliyo horta gobolku marxalado kala duwan buu soo maray guud ahaan waxaan dhigi karnaa gobolku degmooyinkiisa markii magaalooyinka la yiraahdo waa gobol dacyar markii luuq iyo baar dheer laga reebo intooda kale wax 40 sano ku dul wareeganayo ayay ku da'doodu tirsanaysaa gobol ahaantiisana xilligii gobolka lagu dhawaaqayna isaguna waa 40 sano ku dul wareegaysanaya horteed intii Soomaalidu degtay ee deegaan rasmi ah uu noqday iyaduna waa waqti casri ah oo la dhigi karo
ان قاب قبلك جدي نورش حدا وحصري أو بقول لباتن سنة أي واحد منا كوسع ترسانيو وهرب حال كان إيران دتك دعوة ياشا هرت عن ابتيميو أنت بدل مرك اللي رادو قبلك جدو دتك وحقصور لعو قبيل جارة يميل قبيل جونع الدقيني هين يعني أنت بدل قصور لعدو أنت هاسو مرك صح معها قبلك جدو وقبل عاد وبلارن قبل كان بعد الصومالي يجو وين هدوس على هين متك كواد بق إن قبيل والبق والصومالي يا لجيه اللي كرا جودها قبر كجدو أو دجن مقالة بلوق وكرا وحنيه كرا مرك حمر لقى صوته ومقالة كلي سومالي كتال يقبل كويرة هذا وان كل بشيء ونقول كرا قبيل كدون معناه لا عد هذا يا تهيم وجي قبل كويرة هذا بلوق وان كل شيء أوتومات كلي كومن نقول كرا قبيل جونا وحلاقيه بقى قبل كل شيء إنه أوتومات كده عيسية وذا لا وذا كوشيبو هذا نمرنا بقبائل أنا مرنا بكفر كرين إني مش هدجان أيادو قبلكم مركب وسيد عيادة وقبل بحد بلارن وقبائل هذا الصومالية كلن صدي إن سيد بين الدقينين وهذا بحر ليرو كلام قال أدوين ويه وأد قبائل كردون الدقينين مركا كسر كوم مركي دجال كسر كيا دعي وهقص وقحي من حويني هدلكا وقح كويمي أرنت عيادة قبل قليس بدن قليس هرتي إن حلك عيادة لبك كبر الوضي وقبائل ذكر الصومالية إنديها يكو أجان وأركان إني ولي أقبض يدرك أي كلام دجال مين يروح هيك وليس كوه يجبر كيسوق تكتي إن أولاد بكرة صدي إلا ما أنت تهجن ودتك قاركود أيسن إلا هيجوا يودي وسنجارين إنه وح هيك هذا ماذي أنا سلاشني كودي لجس وتجي وسنجارين هذه لجس وتجي إسلاميستة نبغى اتحاد هوا قب صدي اتحاد أروين بوها حقيقة هذه كراد يبتون كوين جبر كهيستو وح كمل دتك الدجن هو حقيقة الدد معان دون قات بدن إن سوين ته iyo ummada kale ee Soomaaliyeed in ay dhabarka saartaan in ya sabab u ah waxyaabo badan oo ka baxsan kare in uu uleysa ku dareemo in waxa kamid ah itihaadka markuu yimid itihaad bari waa laga soo xayiray naga guuraa la yiri qabaaleeda ganaaba saacad ugu shago yiri meelama deganaan kartaa gobolka gadeed degeen gobolka markay degeen xariir ka furteen meelama retribe noqotay dagaal ka bilaabeen in وبالمناسبة وحن جعلنا لها بوينت قال كنا كتير مامو بوق قال بادي عن قريه وهو كدل ورجال سنة يا دجال كسكية كقرحي سجاشن اللحدي قبل كجدو إلا يدمات كذي وهذا متكلم كهنا بوق أو حقيقة أنا من سنة هي أنا وحنا من سنة درت هذا نبيه هالجن كي يقولني بدونك وآه دجال كي اتحادكو يقابك لو بيه يروح لجنة حلي وحلوها الجمي إن جمومو جميس يتوب يا لجالك وإلا مانتا دموين كقبل كقار كمدة أي كتيران. مركا أنت وحكي أنتي إنه اتحاد ماشي وسيادة وكم دكتور. كتبوا حد عي إن دت كي سومالي قال بعد اتحاد كده قال لي كتيري حريه لغة فرو. وهاي عجيب كمركا عن كلها يهدد كده جن وكده وين يهدد وقبل ذلك كانوا حكمدة. مركا للدرامة رئيس كي إثيوبيا. أول هل سرت إثيوبيا إنه كسر دوليسو قبل كده. سيدا سوكله يا لاس آنود رئيس قدرنتي. waxa ku taalay xero nimo dhalinyaro ah lagu tababaro tababar ciidamaysan qaadan jirin waxa qaadan jireen tababar diimeed laakiin dad maskaxiyan loo diyaarinayay inay dagaalamaan adaabta itihaad qaadaan meelo badan ka fuliyaan baahid Ethiopia wala socotay isku mar buu hagaday yalaas aano ila weeraro en halas aano markay fahmeen shirkadii soo gaartay Allah u raxmaday wadaadkii Sheikh Abdul Nasir Ahmed oo markaa xukumi meesha وهانين سرجال وخبرات أولى دجال يو أيضا سود دولي ومعنو كفديو وهؤلاء ريدت كي ورك كاني ووين يقار خد جالجوسين توبيا يهين دكان كله هالشرة وهؤلاء واحد إيه كان تاموحن توبي هو كله بتبادي كرو أرين تعيدا يتمركا وهو كسر العليين حرادة حد آخرت وان كله بتبادينا شعب الناصر وان كبو قاتي حرادة الباب كسر الله بي لأن يردوا كله دري بس أنا أضحى كل بتبادي إن عندما يتوبي أنت كوس الدولان قبضان جوميسي إيهانيسي حبيت سكديب أي كليان عن بربر رجنا قبل كده ولا يسكامر كوسوف ولي أو يدرمان اللي كتب والواي دد مدحه وكل يرده حريه عن حرمه إن بوكا هكو كان الدورة وكتيرة ورئيسي عن دواك قاضي قار كمدة ذكي بده هذه الاتحاد بحلقة شوكتي إن نكمله هو رئيسي وهو الشيء إن الله ورحمة الله وذات كشف محمد مع النور فهنيك لما بعد يكبر كده جسر فيه يوم يسوي جدو يلي حرهان حريهان لقد دجال قالوا سمارك البلد لقى عاديو ورئيس بينو بيهن كبر كبر رئيس بينو بيهن دبات إنه يسوي جدو وين ورا الأصبع مركها في ريانك يوم كو قاضني
wadaadkii intii fakarka qabtay mar dambe ay hadlo waayeen la leeyahay dad Soomaaliyeed jihada ku jiro Itoobiya la dagaalamayo gumeysi ku jiro sidee loo dhigi karaa xariiq laga xiro marka arintaa waxay keentay Itoobiya qabsanadeedii Kenya dhinaca kale culays baa naga soo saartay hardanku marka waa hardan fog oo dowlado iyo gobollo iyo Soomaali intaba soo wada jeetay oo meesha ku loolamaya way in qodobkaas runtii barnaamij kale ayaan ka sameyn doonaa waa qodob aad wax isbad waxaan weymanayaa xaaladda maanta gobolka ku sugan yahay dhan waliba ku soo dhawaado soo koobay gobolka xaaladda maanta ku sugan yahay anigu kulli meesha aan ka arko waa xaalad wanaagsan meelaha qarkood waxa la dhihi karaa ilaa iyo 5-6 meesha ugu fiicnayd iyo ku jira waxaan dhihi karnaa magaalada Baladxaw oo kale waxay xorowday 2020 ilaa iyo 1960 markii laga soo bilaabo waxay ahayd magaalo ku jirta gacan gumeysi oo Kenya ay iska ahaanaysatay dadka Kenyaanku ay xiraan saacadii rabaan ay xabsiga dhigaan saacadii rabaan ay baartaan saacadii rabaan ay dhibaateeyaan ciidamadii gorgor ee la keenay dowladda lahaa ay keentay waxay ahayd oo uga dhignay dadka reer Baladxaw xorriyadii Soomaaliya ee qaadatay lixdanka oo kale ilaa haddana ayadii ku noolaanayaan dhinaca kale markaan barbarrigno magaalada Luuq oo kale ciidamada Itoobiya ee qabsaday 1980-dii ee aan ka tirsanayn kuwa Amazon ba ilaa hadda degan culays ba ku hayaan maamulka Jubbaland oo xaqiiqatan wuxuu rabay iyo wuxuu raadinayaa dadka aysan u cadeyn asaguna dhinac buu kaga jiraa intaas oo dhan waxaa uga sii daran filla Soomaaliya oo noqotay ka dhigatay gobolka Gedo hub ay u isticmaasho hadba cidda ay la dagaalayso marka arinta siyaasadda ee gobolku way qasan tahay laakiin sidiisa kale iyo wacdigiisa iyo horumarka ay sameynayaan iyo waxa dhan oo ugu culus waa wax lagu faano dadka gobolka degan oo xaqiiqatan dad aad u adkaysi badan oo dhibaatooyinkii soo gaaray iyo wax inta dagaal ku furmay iyo culayskii la saaray iyo sida ay uga samata baxeen oo u soo badbaadiyeen oo u nool yihiin ay tahay wax aad u kala durugsan way yihiin gabagabadii barnaamijkeena ku sii siqaynaa inuu kaga hadlaynay barnaamijka lagu macdalnay gada maanta martina uu nooga ahaa qoraaga daayar ibraahim xajaad ibraahim waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo gobolka gedo marka sida kale loo eego waa gobol taariikh fog leh waa gobol kaabayaal dhaqaale leh waa gobol wax soo saar leh wabiga jubba oo aada u baaxad weyn baa mara waxaa ka soo go'a xilliyada qaarkood dalag aada badan baa kasoo geli jiray magaalada baardheer iyo luuq waxay ka mid ahayn labada magaalo ee soomaaliya wax soo saarka marka la tartamayo xagga hore kaga jira biyaha webigaasi iyo dhulbeereedkaasi maxaa looga faa'iidaysan layahay dekedda qalalan ee ku taala Baladxaw iyo Tandoolo iyo Tanceelwaaq iyagoona maxaa looga faa'iidaysan layahay wadmasanta Faysal su-aashaan waa muhiim horta waxaan jeclaan lahaa in wax badan ayaa jira gobolka dadku ayse ku ogeyn culayse fara badan iyo dagaalo ballaaran oo carada ku socda jira arrimahaas ayaka ah oo ay adag tahay in laga gudbo qaarkood iyo horta caqabadaha ugu badan gobolka horumarka u gaarsiin lahaa ka mid ah qaar ka mid ah waa dagaal guud oo dad siyaasiyiin ah iyo wariyaal iyo in la mid ah ay ku hayaan waa arrimo la xiriiro gobolka oo mashaariicda lagu soo qaato muddo badan la cunahayay oo laga dhigtay cash machine lagu generate gareeyo dhaqaalaha ay ku nool yihiin dadka ayaka ah waxaa ka mid ah arrimahaas ayaka buunbuuninta abaaraha oo aan iman doonaa pointigaasi caqabadaha hortaagan waxaan rabaa inaan isku xiro labada caqabadood iyo sida ay dhibaato yihiin buunbuuninta abaaraha iyo gobolka dhibaatooyin aan ka jirin in laga abuuro arrinta ayada ah waxay keentay marka kood gobolka in la sumcad dilo oo la sawirad xumeeyo oo marka gada la yiraahdo ay ku sawiranto qolaad iyo abaar iyo dib u dhac oo intaba xaqiiqatan been iyo bumbunis ay tahay waxyaabahan aan rabay inaan cadeeyo oo kusoo qaaday waxaa ka mid ah warqadan oo kale waa dadkii soo barakacay 4 bilood ee sanadkii ugu horreysay sanadkan aan ku jirnay 2020 tiro gaaraysa 600 oo kun oo qof ku dhow 585 kun oo qof baa barakacday dalka Soomaaliya dadka barakacay markii la yiraahdo gobolka gedo guud ahaan Soomaaliya ka barakacay dadka barakacay gobolada laga barakacay markii la yiraahdo gobolka gedo waa gobolka 7-aad ee barakacay meelaha loo barakacay markii la yiraahdana waa gobolka 4-aad ee dadku ku soo kacay 19 kun oo qof oo gobolka gedo ka barakacday waxaana ku soo barakacay oo soo degay 16 kun oo qof hadaan barbar dhigno gobolka galgaduud 138 kun oo qof ya abaar iyo gaajo iyo oon ay ka barakacayeen deegaanada ay degi jireen waxaa meel kale kaga soo barakacay oo gobolka ka soo aaday kun qof kaliya 138 kun waxay ku barakacday gudaha galgaduud xoogudan wuxuu degi dhusa mareeb laakiin arki maysid sawirada iyo dadka tabaaleysan ee waxa lagu raadinayo arki maysid ee dhusa mareeb iyo cabud waaq iyo calaad arki maysid waxaad arkaysaa kuwa baar dheer iyo doolow iyo inta lamidka
marka waa qaab kamid ah duulaanka lagu hayo sababtoo tahay waxa gobolka geer lagu soo qaado xamar baa lagu kala goosta halkaas lagu cunaa laakiin waxa lagu soo qaado magaca kismaayo ama dhuusamareeb ama baakool ama bay lagu soo qaado lama ma dhici karto in xamar lagu kala goosto dagaalka asaga marka oo dadka ay ku noolaayeen muddo dheer waa halka ayada waxaa jira mid kale oo dhaqaale oo ku wajahan gobolka oo isla dadku ogeyn tusaale ahaan maaliga faa'iideysta beeraha laga soo bilaabo 2008-dii gobolka gedo waxaa aad loogu beeray liinta wabiga laga bilaabo doolin dharaanta oo loo dhoofin jiray dalal kale liinta ayada ah suuq badan bay lahayd dadkina aad bay wabiga ilaa saaku laga gaarayo meel la marmana liin baa ku beeran liinta ayada ah hal qof oo reegada ah oo liinta dhoofin kara ma jiro halkii qof oo reegada isku day liinta inuu dhoofiyo meesha ugu sokeysay la aadi karo waa Bombaasa meel kale kama dhoofin karo dilbi ku xukuman yihiin niman ganacsato xamar degan iyo u xiran tahay qof suuqa geli kara ma jiro qof ka hadli kara ma jiro qof korgortan ka geli kara ma jiro shabaab bay lacag siiyaan dadka isku day inay suuq ka sameeyaan dagaal dheer iyo halgan culus iyo wada xaajood la galay shabaab waxay aqbaleen liinta kasoo baxday geed weyne iyo doolow in laga rari karo Bombaasa ama inta la dhex mariyo Soomaali Galbeed laga rari karo Boosaaso xamar iyo kismaayo midna aan la adi karin waad garan kartaa masaafada intaa la egliin la geeyay qiimaha ay ku tegi karto wax ku bixi karo waxa yeelayna waa niman ganacsata ah oo gobolka xoog ku haysto ayagu isticmaalaya awooddooda lacageed iyo maamulkooda istaraatiiji ee xamar iyo awoodda ay ku leeyihiin qabiil ay ganacsataas adigoo raalli ah ma ganacsato deegaanka u dhalatay ama mise ganacsato Soomaaliyeed waa ganacsato Soomaaliyeed oo xamar u yeesay ligooda waa mid tusaale aan ku siinayo meelaha kale ee dadku ganacsigu ay ka sameyn lahaayeen dad baa sida ayada u wada haysto ummadina quri ku hayo oo qofka madax quri qaado ay mataqaanay ay dilayaan laga shaqeyn laayay laga dhaqaaqi laayay markii xagga dowlad ee deegaanka uu la jirta siyaasad iyo saameyn bulsho rabteen ku sameeyso xagga ganacsato dhaqaale ka sameeyneyso ay ka xiran jidadkii suuqi xagga degmiirato doonaysa inay dadka sawiradooda magacyadaadi ku shaqeeystaan marka intaas isugu ka kulmaan way adag tahay waxa ay reegada ku jiraan waa survival iyo warsan u badbaadnaa oo musiibadan ugu habsatay duulaankan aan loo kala harin aan kaga samata baxnaa marka in badan oo dib u dhaca uu gobolka ka jiro cudurdaar ayuu leeyahay ganacsataduna iyo dadkii horumarka sameyn lahaana xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa cudurdaar bay leeyihiin way gabagabadii ayaan ku siqeynaynaa barnaamijka ibraahim waxaad ka hadashay arrimo badan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah in bulshada reer gedo ay ku maqlay ay halkan ay kala socdaan baaqa ugu dambeeya ee aad u dirayso bulshada gaar ahaan haldoorka waa maxay horta xaqiiqatan waxaan rabaa midda ugu horeysa oon rabay inaan dadka u sheego ay fahmaan inay tahay waa gobolka gedo inuu la mid yahay gobollada koonfureed ee soomaaliya inuusan ahayn gobolka ugu liito ayaa xaqiiqatan uu yahay markii koonfurta soomaaliya la yidhaahdo gobolka ugu wanaagsan caqabadaha soo wajahay iyo culaysyada fuulay iyo waxa isugu yimid iyo sida u samata baxay iyo heerku maanta uu taagan yahay inuu yahay gobolka ugu wanaagsan gobolka keliya ee degmooyinka soo shabaab xor ka yahay gobolka keliya ee in qof lagu dilay adag tahay gobolka keliya ee dagaal sokeeye gudihiisa uusan hadda ka taagnayn inuu yahay in dacaayadda iyo waxa la faafinahayo aysan dhab ahayn inay fahmaan dadka soo barakacay ee yimaado inuu gobolka gedo yahay gobolka keliya ee u ogolaaday dadka soo barakaco in la siiyo dhul bannaan oo guryo ka dhisaan si ay deegaanka u noqdaan oo contribution ugu sameeyaan horumarintii iyo maalgashigii iyo xooggoodii muruqoodii waxaan rabaa halkan inaan ku xusan weliba aad ugu ammaano guddoomiyihii hore ee maxamed cabdulaahi xaashi oo 2006-dii markuu ahaa guddoomiyaha garbaarahay dadkii abaartay kasoo barakacay 2006-dii siiyey deegaan ballaaran oo milki loo siiyey oo dhisan karaan oo degi karaan dadka ayagaana maanta ay yihiin xoogga garbaarahay ku dhisan tahay ee dhisidda iyo muruqmaalka magaalada ay ku tiirsan tahay waxqabto dadka ay kaay noqdeen marka waxaan rabaa inaan iraahdo maskaxda ka xurooba fahma inaad tihiin dadka ugu wanaagsan dadka fahma inuu gobolku yahay gobolka ugu wanaagsan isku filan hore u socday iyo wax inaysan jirin dalku uu federaal qaatay waxa insaaran ee horumarinta in kaga baahan ee la doonayo inaan waqtiga iyo maskaxdii maalkii aan gelino aysan ahayn dowladda dhexe ay tahay gobolka gedo iyo jubbaland aad iyo aad baad umahadsan tahay inta ayaan kusoo afbeerayna barnaamijkeenii gada maanta ayaan kaga hadlaynay arrimo inta badan aanu kaga faalloonaynay gobolka gedo barnaamijkan maanta waxaa igu marti ahaa ibraahim xaaji aadan oo degan magaalada northampton gobolka northamptonshire ariga ingiriiska ibraahim waa qoraa sida uu idin sheegay buugna dhawaan ayuu soo saari doonaa barnaamijka mid la mid ahna hadduu ilaah yiraahdo mid kale ayaanu qaban doonaa ibraahim aad baad umahadsan tahay adamada faysal